kulama istaba jooga oo sideed iyo afartan kii saacadood ee laga soo gudbay gudaha Hargeysa ku dhexmaray xubnaha hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka wadan ee markaana ku saleysna mowqifka rasmiga ah xisbigoodu ka istaagayo khilaafka xilligan ka taagan wadamada Khaliijul Carab ayaa gunaanadkii laga soo saaray warmoortiyeed Cabdi Qadir Haaji Ismaaciil Jibde gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga wadan ayaa warfidiyanka u akhriyay qodobada warmoortiyeedka ka soo baxay xisbiga wadan wuxuu aaminsan yahay in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed aanu la leenahay dalalka aanu jaarka nahay jaamacadda carabta dalalka islaamka iyo guud ahaanba dunida kale aynu ka midka nahay qarnigan 21-aad dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhammaystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad soomaalilandna waxay dalalka sacuudiga iyo imaaraadka iyo guud ahaan dalalka carabta la wadaagtaa xiriir ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah wixii colaadana xal uma aragno dalalka islaamka dhexdiisa isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxaa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas-uula qaranka Soomaaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kulba halkii danta qarankiisu ku jirto sidoo kale waxa warmurtiyeedkan lagu xusay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyagoona xisbigu ku baaqay in la sii xoojiyo islamarkaana laga hortago wax kasta oo keeni kara isku dhac labada shacbi ah laga fogaado dhinacan kale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliland waxa ka dhexeeya dan dad iyo dunyo waxaanu nahay isku nool wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo xukuumadda Soomaaliland waxa waajib ku ah inay wada hadal iyo safgarad ku xalliso wixii madmadow ah ee ka dhasha xuduudka iyo isu socodka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya waxaan ku nuuxnuuxsanayaa cid kale oo arrinta u xil saaran oon xukuumadda Soomaaliland ahayn inay wanaajiso xiriirka oo ay ka hadasho ashkhaas dibadda ka hadasheyna inay farageliso xiriirka aanu leenahay deegaanka dowladda Itoobiya maaha waxaanu leenahay safaaradda inuu isdhaafsanay waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda wada xiriira waxa wada xiriira wasaaradda arrimaha gudaha waxa wada xiriira hay'adii nabadgelyada haddii ciidanka tahay haddii booliska tahay haddii ciidamada sirdoonka tahay intaasiba wada xiriiraan marka xiriirada journalistka rasmiga ah ayaa wixii madmadowa ee isu socodka iyo xuduudka ka yimaada ka mas-uulayna ka wada hadlaan ee ashkhaas meelaha ka hadashay oo ama yacni cod ku doonatay ama wax kale ku raadinaysa inay faragelisa maaha waxaa sidoo kale isla warmurtiyeedkan lagu sheegay inaan xisbiga wadani u dulqaadan doonin in dowladda Soomaaliya mar kale lagu xoqo wax kale oo ayaabaan soo cusboonaya arrin la xaliyay oo ahayd in xisbiga wadani lagu xoqo Soomaali weyn arrintaana waa ogeydeen arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbiga waxay la kulantay prime ministerkii hore ee Soomaaliya waxaad moodaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi aan la soo qaadin ee apologyna laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan xuquuqiyan haddii heshiiskaasi jabo way ka waantoobi waayaana taa doqololiba waxay xuqda waahaysaa annagoo u tureyna annagoo qarankan iyo dadkan iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Siilaan garwalka ka yahay iyo saxaafadda adeegsataaba in arrintaa laga bogsaday aanay soo cusboonaysiin ee fake newska beenta ah aan cod lagu doonin xisbigan wadani cid uga lix jecla badan Soomaaliland ma jirto go'aankan ka soo baxay xisbiga wadani ayaa ahaa mid si weyn looga wada dhuursugay maalmihii laga soo gudbay kadib markii xukuumaddu qaaday aanay ku taageerayso dafada uu hogaaminayo dalka Sacuudigu oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.